وعرور للنجرة وحالق أروريي انت اوضا حيسا عينبا برعو إرهر جيسا إلا إيو بربرا للنجرة وحا اي أبدايهين عرور يرير او دكسيادة لغانا يي او باش إساق سوي أيان اللوقا دي تلابوين كلادوان او لغو مرين حبابين ايو مركلا فيريو وحالو ديارين ايو عيالكن وحالقو هيا horay u soco dib u jeeso digtoono iyo naso mana ahan wax wax badan soo kordhinaya waxa soo bandhigtay Somaliland oo sheegtay caruurtan in ay u diyaarinayso in ay difaacaan deegaanada beesh isaaq isla markaana ay inta badan ka soo jeedaan habar jaclo oo u aragta in deegaanadooda duulaan lagu yahay arintan waxay noqotay arin si weyn loo hadalhayo waxay ka yaabisay inta badan bulshada aragta xaaladaha gaarka ah ee dhinacyadan ay wajahayaan waxayna noqotay arin fajac noqotay oo dadku inta badan ay isweydiinayaan yaab ayay ku noqotay dadkii yaqaanay nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale guuldarooyinkiisa waxay sidoo kale dadku ay isweydiinayaan hadiiba odayaashii la yaqaanay saraakiishii caanka ahaa iyo raggii la sheegi jiray in ay halyeeyada yihiin sidii la ogaa xaaladuhu u galeen maxay soo kordhin karaan dhalinyaradan yaryar ee la dhibaateynayo haddana loo sheegayo dig iyo digtoonaada joogso horay u soco iyo dib u jeeso taas oo nin ka mid ah raggii sida rasmiga u arkay marka la tababarayay caruurtan uu si cad u yiri lama huraan waaye in la qaato go'aano iyo tallaabooyin dhalinyarada xaalka ay hadda joogaan looga bedelayo taas oo ay ku sheegeen inay tahay mid si weyn dhinacyadu ay u qaadanayaan tallaabooyinkooda waxaana uu ku yiri ninkii tababarayay war horay u soco iyo kow laba waxba tari mayse raggu waxa ay wax iskaga dhicin lahaayeen bar taasoo noqotay arrin si weyn loo hadalhayo iyo sheeko xiiso leh oo in badan dadku ay isweydaarsadaan waxna iska weydiiyaan naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen u fashilmeen una guuldaraysteen in maanta caruur yaryar oo meel lagu xareeyey laga sugo mustaqbalka difaaca deegaanada isaaq waxay muujinaysaa in waayihii dhinacyadaasi ay dhammaadeen fashilmeen isla markaana gebi ahaanba meesha laga saarayo taasoo muujinaysa inay hadda ku jiraan xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen go'aanadooda qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan jamaahiirta iyo sidoo kale ciidamada hiilharti ee caynaba dul fadhiya waxa ay u noqotay wax ay ku maadaystaan ku qoslaan isla markaana ay si walba uga waa u hadalhayaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda taasoo muujinaysa in la joogo xilli lama huraan ah iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si walba meesha uga saari lahaa tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan naflacaariga saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xaqudirir KCC iyo sidoo kale jamaahiirtuba waxa ay sheegeen in isaaq tillaabada uu qaaday iyo nidaamka naflacaariga ee SNM go'aankoodaba uu muujinayo inaysan markan wax awood ah iyo wax itaal ah toonahayn muhiimna ay tahay in ay isku diyaariyaan in ay bixiyaan waa tallaabo rasmiya oo nabadgelyo ay ku dalbanayaan in ay gacmaha taagaan isla markaana ay muujiyaan sida xaaladoodu ay muhiimka ugu tahay dhinacyada kala duwan ee naflacaariga SNM ayaana ay saraakiishu sheegeen in caruurtan yaryar ee ay doonayaan xabadda inay geliyaan aysan wax badan u soo kordhinayn balse keliya ay badin doonto meydkooda meelaha daadsan geeridooda iyo sidoo kale dhabanahayska go'aanada ay qaadanayaan taasna waxay ku sheegeen arrin ceebteeda leh fadeexadeeda leh guuldarradeeda leh dhinacyaduna ay si weyn u goobayaan ama u qaadanayaan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda.
كوحاها كالدوان إن في العارق إسنم أيا أفكا قيلك لتاقي إياقو أوقات كاكسو وذا رجي مرقان كونو ساميي أيي ميلاها لسو فريسان أيان قيلتان أوهين إيا علاعال أي سعادو قموشين أيان بناكرا كسو ديجايا لماانبا تلابوين كودا يسيدو كلا قوان ندو ذا كالدوان وحانا ورقب التيفي أوهلي muqaalo kala duwan oo muujinaya xubno ka tirsan kuwa ugu sarsareeya nafla caariga oo iska calaacalaya iyadoo qaad afka uga buuxo sirdoonkooda ayaa fashilmay ciidankooda ayaa jabay ilaa iyo haddana Muuse Biixi waxa uu ku dhiran lahayay in uu caruurtii Isaaq ee beenta lagu koriyay soo hor istaago oo si cad ugu sheego una yiraahdo waxa ciidanka jabisay awoodda ciidamada xaqudirka SSC sidoo kale guulaha istabajooga ah ee ay gaarayeen taasoo kaliya muujinaysa in uu diidan yahay in si cad u sheego waxa ku dhacay jabka soo gaaray iyo eebta dul hoganaysay nafla caariga SNM si walba ay u jabeen u fashilmeen u guuldareysteen xaaladooduna ay ugu muuqatay inaysan jirin wax badan oo laga sugayay iyadoo dhinacyadu ay qaateen talaababa talaabada ay ka muhiimsan tahay sidoo kalena ay xaq u dirurku meel mariyeen waajibaadkooda go'aanadooduna ay u dhaqan galeen sidii loogu talagalay taasna waxay ka dhigan tahay in la joogo xilli muhiim ah iyo sidoo kale waqti lama huraan ah marka la fiiriyo dhammaanba talaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooduna waxay muujinayaan inaysan jirin wax dambe oo laga sugayo dhankaas iyo waadinaxyada kala duwan ee nafla caariga talaabooyinka nafla caariga ayaa waxa ay yihiin mar walba kuwa muujinaya in dhinacyadan ay dhex taagan yihiin fashil ceeb iyo sidoo kale guuldarro waxaana sidoo kale ay tani muujinaysaa in marnaba aysan qaadan karin dhinacyadan wax tallaabo ah oo ka dhigaysa xaaladda mid muhiim u ah dhankaas iyo marka la fiiriyo nafla caariga iyadoo tallaabooyinka la qaadaya go'aanada iyo qorshayaashuba ay yihiin kuwa mar walba muujinaya in xaaladu ay ku sii adkaanayso nafla caariga SNM Muuse Biixi waa uu jabay wuu fashilmay wuu guuldareystay waxaana xaaladu ay ka maree markan in uu caruur yaryar u soo xiro nigisyo iyo funaanado ay kuwii ay xaafadooda kala yimaadeen ah isla markaana oo ku dhaho digtoonaada iyo barta sida loo dagaalamo iyaga oo aan ba aqoon qoriga sida loo qaato arintaas waxay banaanka soo dhigaysaa isla markaana si cad ay u qeexaysaa dhinacyada kala duwan ee nafla caariga SNM iyo sida ay meesha ugu hooseysay u marayaan una jabeen iyaga oo weliba fashil iyo ceeb dhex taagan warqaba TV ayaa idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.